tvga caalamiga badda cas ayaa saaka u kuurgalay xaaladda uu diyaargarowga qabanqaabada maalinta qaran ee xuska 18 May oo sababa awgeed sanadkan loo soo roray 15 May bisha barakaysan ee rabadaan awgeed. Daawadayaal, muuqaaladani waa wasaaradda kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabeli, kabana muuqdaan dhammaan astaamaha uu diyaargarowga maalinta 18 May sida wasaaradda waxbarashada, wasaaradda cadaaladda oo ah maxkamadda, xafiiska bare saabka gobolka Gabeli, wasaaradda dib u dejinta, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda beeraha, wasaaradda horumarinta reer miyiga. Inkastoo ay jiraan wasaarado aan kaba dhisnayn gobolka Gabeli, haddana dhammaan wasaaradaha kama muuqdaan wax diyaar garowga ah oo ku saabsan maalinta xuska 18 May. Waana arrin nasiib darro ah, waa nasiib darro weyn ah oo ah inay xukuumaddu ay ka gaabisay dhammaan howlgelinta iyo bixinta kharashaadkii, walow hadday bixisayna aanay jirin wax la xisaabtan ah ama dabagal meesha ka muuqda. Dhinaca kale, bulshada magaalada Gabeli ayaa si iskeeda ugu diyaar garoobaysa maalinta qaran, waxayna suuqyada ka iibsanayaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sida calamada iyo dhar ay ka tolan yahay calanka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa Bade Badacas, Gabeli.